war yaale heen waan idin salaama salaanta islaamkaan idinku salaamay war maan dhigin telefoonkaan qabsada xaaxi baan la hadlay guuyoobe waxa la wixii yaalay samadii aaradka eegayin ugaar cumarkii samadii aaradka eegayin xirshi cismaankii kale samadii aaradka eegayin badhul bahantadii samadii aaradka eegaysay labaatankii ardaaya habar yuunis samadii aaradka eegayin xaggan haddana uu soo kacay qoton baan imi haddana samadii aaradka eegayin aarjoog baan la hadlay samadii aaradka eegayin bahdiilo daroor baan la hadlay gaashaanbuurtii iyo yooniskii iyo bahdiiladii iyo guuyoobihii waxay eegayeeni cirka iyo ayay eegayeen oo haadda iska eegayeen gaashaamaan la hadlay alla yaalo wixii gaashaamayaala isugu leeya caynaashii xirsi cismaan iyo muuse ismaaciil iyo garweyn iyo balaayo wixiina samada eegayeen rabasaanibi cabdi bariga samada eegaya ree aadanka samada eegaya laabir caduur hibaanimi waxaan ku higladii baanimi wagarka samada eegaya buraalaha eegaya baraha eegaya irginka eegaya waan ka soo baxay haddana meesha iyo libax qowdhamaanimi ree xaamudka samada eegaya waan ka soo baxay qoolbuulalaanimi cabdi bariga eegaya guuleed haddana gaashaankii baan tegay guuleedka eegaya ummaddii ilaahay maha duqsidii ree iidlii baa ka daran ciisii baa ka daran gabdoonkii iyo bilaalkii baa ka daran abookor muuse gebigiisuba cassiaasuba cidceedii weegaya qoortii baa wada jabtay dadkaasi markii aan wada qiyaasay dabeetan la hadlay waxay igu yidhahdeen tukaha meeshaa meyd yaalla iyo qoolidee taalla haadiina lama dilin waxaa la yidhi xaggana haddana usoo kacay cadaadii gumbuurkii waxaa la yidhi siday samada u eegayeen bay wada afjaxmeyna soo qaateen waxay haa dileen ay tuka dileen waad yaabaysi muuse ismaaciilkii ka daran idinkala garan maaye waxaan ku yidhi in 82 ardaay garxadis samadii siday u eegayeen ba waxaan ku yidhi nafta ka baxda waxaa la yidhi shimbiri ma harin qoolay ma harin digaagadi ma harin wixii yidhahdaba waa dilayaan markaa warbelinoo soo duceeya garan mayna meel la meel laynaga raacay dee cirka cirkaan eegi mise dhulka anagu cirka iyo dhulkii waxaan iskeenno mahaadaan iska eegnaa mise haadad hoose bal idinku soo taliya.